Madaxweynaha Nigeria Muhammadu Buhari ayaa maanta waxa uu safrayaa magaalada London halkaasi oo uu tagayo baaritaan caafimaad. Afhayeenka Madaxweynaha Buhari ayaa sheegay in madaxweynuhu dalka dib ugu soo laaban doono toddobaadka labaad ee bisha Abriil. Hase yeeshee ma uusan sheegin oo faahfaahin kama uusan bixin xanuunka madaxweynaha haya iyo waxa uu yahay. Ka hor inta uusan duulin madaxweynuhu waxa uu la kulmi doonaa saraakiisha ugu sarreeya ciidamada ammaanka. Tan iyo markii uu madaxweynaha Nigeria noqday 6 sano kahor Buhari waxa uu safaro caafimaad oo dhowr ah u tagay dalka UK. Mid ka mid ah safaradiisa oo sanadkii 2017 uu tagay ayaa waxa uu ku maqnaa muddo 100 maalmood ka kooban. Waa Haboon Maxamed Xaamud, wararka Horyaal.